xogeyada aaladda xisbiga mucaaradka wadani barkhad jaamac batuun ayaa markii ugu horeysay ka hadlay mid ka mid ah dugsiyada hoose ku yaala caasimadda hargeysa lagu magacaabo riis oo uu sheegay in qaybo ka mid ah ay dowladdu iibisay waxaanu baaqiye kala duwan u diray xukuumadda somalilan isagoo ugu baaqay inaan lagu degdegin iibinta dugsigaasi waa sida uu hadalka u dhigay isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi maaha arrintan iskuulka riis oo keliya arrintaasaa ka dhacday inaa musuq farahayba ka baxday oo waa boob bareera bulshada ko waxaan ugu baaqanay inay nabadgelyadooda ilaashadaan nimanka qowlaysatada ah ee damiirkii iyo daljacaylkii ka dhintay ee ku mabay hantida ummadda waxaan ugu baaqanay inay ixtiraamaan sharciga dalka inay ixtiraamaan digreetadii madaxweynaha qaranku ka soo saaray afartanka cisheeda doorashada ka hadhay inaana hantida qaranka lagu takrifali karaynin xisbinaanu isticmaali karayn ashkhaasna ayna qaadan karaynin taariikhdu iskuulkani leeyahay waa taariikh fac weyn dad fara badan oo haldoora oo somalilan maanta qiimo kulabaa ka soo baxay waa meelihii ay ahayd dowladnimadu inay wax ka qabato oo caruurta soo barbaaraysa waxbarashadooda caafimaadkooda wadooyinkooda horumarkoodu iyo ilaalinta amnigoodu cidda mas-uulka ka ah waa dowladda hadba dalka haysa inay intaa wax ka qabatay iska daayay meesha ciyaalku wax ku baranayeen in la yidhaahdo afartanka cishee ka hadhay baa la xaraashayaa marka caruurta madooxay wax ku baranaya madooxaya milicdaa la fariisiinaya waxaan ugu baaqaynaa war ilaahayna mas-uuliyadda uga boqaa war qarankan qiimihiisa qadariya war sharciga dalka dhowra war nidaamka dowladnimo ilaaliya war madaxweynaha sharaftiisa dhowra xisbi ahaan waxaan u aragnaa haddaysaana sii socoto inay kacdoon shacab doonayaan inuu dhaco laakiin annagu waxaan leenahay nabadgelyada ha la xoojiyo cidda waxaa samaysana sharciga hortiisa ha la soo taago hantida ummaddana ha la dhowro meelaha noocaase taariikhigaana ha la ilaaliyo wax looguba tegayaan san jirino toddobadii sano 5,300 oo guri ay dowladdii riyaalay dowladda ku wareegsa maantana waxaa loogu imanayaa dee waa 4 ama 3 guri oo dowladda ay leedahay wana ayaan darooyinka qaranka ku habsaday runtii dhanka kalena waxaa la arkayay dadweyne kala duwan oo isugu soo baxay eridii afafka hore ee dugsigaasi oo cabasho ka muujinaya wararka la xiriiray in dugsigaasi la iibinayo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.